كدوان سدح كون وارضي ويسوكو جيرا قبدي إيا ويلال أو سالد كان أوفر دي سانا يا امتحان كالدولادة فسالك أفراد إيا دوكسيقة سرى أيا ماان تكفى يدي استي قيبتا كوباد تبابرا أي أوقباتي جامعة دهور سيد إيا مقالات مقدشو كاسيو كو أدن قابكا لوغل إيا امتحان كالدولادة سند لها وحانا امتحان كا أي قلي دونان إياقا أو كاها يستفهم قودة وحانا ميشا كبحيا إن أي كجاه وريران هابكا قليستا امتحان كا أو سوابي كرتا إن حتى إياقا أو أقونتو دو ونكسنتا هيا امتحان كا كودعان أرضيدان أيا كاكال السعودي دوكسيادة سري إيا كويا لامقالاد مقدشو وحانا تبابركا سيني يي أستاذ سفاري محمد نور وحالا يا با لابن لغودار شان شالي إني إهد بريو الله يسد difference ma jir shaqada isku si aan wax qayaano wax weyn ma aha number kale la kordhin kara ama la yareey kara bas tababarkan oo ah mid sanad la ah ayaa daafurkiisa waxa ka hadlay madaxa diwaan gelinta iyo arimaha ardayda ee jaamacadda Horseed Yahya Hussein Maxamed kunti programkan halka aad u fadhiisan oo ah seminarka noocaan ah oo aad ku qaadanaysaan vision كوسافسان امتحانك قرنك او معلمك سو جيدينايو بروجرامكاس وحب بالله دور سنه كهر بالنتي لب الله بقرنك امتحانات كدولت وحنا السبب وحيد ان سمينارك لا قاطو جامعه عالميه هرسه كنتي وانا ركتين مقالبه وا كفيستين سنوي ورا وانا ركتين كنتي جامعه وحيالها جامعه كلا كيو دوانت هي كبتا waxay garab taagan tahay ardayda Soomaaliyeed guushooda horumarkooda sidii ay horumar u gaari lahaayeen si ay natiijo wacan u gaari lahaayeen u garab taagan tahay waxay abuurtay fursad ay ardayda Soomaaliyeed ay heli karaan wax badan oo xog ah oo ku saabsan qaabka imtixaanaadka loo galo sida wax loo diyaariyo sida wax loo akhriyo in fursadaha fursad u siiso ay u diyaarisay macallin safari macallin safari waa ka daragsantiin ومعلم خاصة هدناء أرديدي جامعة عالمي هرسيد كأفلح دي كبح دي كجوليسة دي صوصة دي مانتورتي نتاجن الأركيسة أقاسمها واحدة وحبرشادة قبل كبنادرة محمد عبدي حجبة وكسو قيب قلي تبابركة أياكها اللي مهمة دا تبابركة نقولي هاي أرديدا حرماك قرني كرمالك مواربيا انتحانك إني أرديدا قاكو إلى هذا مارتاي وحنقشقيا وزاردة أمسانا هاي حفيز امتحاناتك كشقيا وحبا يدو فوضينا وحنا يلا كنا يلا عدي بدن العقل هاكاتو واح بدن عبشون كاس نسو قارا واح بدن عمارتا يدن وعاسو برامي شقبتي او العقل يو مارتا يدون كدونة انا رقنا هو لا سينا لو كتسون ايدي شغينا امتحاناتك وامانات اقوي ومرك اللي راد وساردو اي الاليس ان عرضو الصوماليات و دول صدو كون عرضي قليس وصدح اللواتك كون يكبرن عرضي قوة كبنادريهين إني عدالة هلا امتحان كاس واحد بلن أيها الجمرة هذا ما نزل له فيها إسكده قف برا أما معلن أما قف مجال أنا إسكده يكون وجال إسكده لكن مسؤولين تها نجا جالس مياه شاه كتر سن واحد واحد برشة أما مسؤولين واحد برشة هو الامتحانات فينا لقدي على مركز الجلا قفنا لهم وقالوا إنه واحد أهل هذا الجلا أنا جانا لبارة حلاقي يا بس أنا ضدي هرو امتحانك بلعبنا ظروف علو صاجرو ظروف أمني امتحان كدياليتي سنفتو علاسة خجلان وحيابا بضن او جرح لغاس او عرضادان علاس كوهاي وسارد يو مارتاهي حفظات امتحاناتنا علاس كوهاي اني ساحد الجرين وحاركي سين بيوشك وحبارشادة اما علاسن كا اما وسارد وعيقلينو حليان امتحاناتك لغلاس يوكتي نقابك لوغلا ما دوين كا تلوين كا عرضادان لسينا وحا يتاونو سوقات وحا يتاونو كتبو تلوين كاس ورنسي بقول كي بقول وقاتب ياسين عثمان الشريفة مدحا حفيزكا حريركا ددوينها جامعة هرسيدة أياشيغي إن جامعة أي شرف أتهي كرو قادد وعيغا عرضيدا كقلن جبيني سادوكسيدة سريه كقبقلك امتحان كالدولادة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم مقعي وياسين عثمان الشريف وحاها مدحا حفيزكا حريركا ددوينها جامعة هرسيدة waxa maanta aad ugu faraxsanahay in jaamacadda caalamiga ah ay qabato program programkaas oo ah in mid ardayda dugsiga sare gaar ahaan ardayda form 4 loogu wacyigelinayo qaabka uu jihi lahaayeen imtixaanka form 4 ee dawladda qaadayso gaar ahaan wasaaradda waxbarashada
جامعاddu sidoo kale diyaarisay nidaam ardayda loogu talagalay in lagu hago tusaalahan arday wax lagu wacyigelinaa su'aalaha ku qoran warqada qaabkii ugu wareejin lahaayeen boog jawaab ah in ardayga loo tuso tusaalooyin la xiriira arrimahaasi iyadoo la soo qaadanayo tusaalooyin muuqdo oo boog ah kaasoo ardayga tusaayo habkay u gudbinayaan jawaabaha waxay kale jaamacadda horseed ay ka wacyigelinaysaa ardayga inuu qoro rool numberkaas oo muhiim ah cover page-ka oo booga jawaabaha lagu qoraayo waxaa lagu qoraa rool numberka ardayga magaciisa iskuulka oo dhigto xarunta ku galaya imtixaanka qaabkay u jihi lahayeen nidaamkaas u qor lahayeen ardayga waa la tusaa waxaa kaloo ardayda laga wacyigelinaa waxyaabaha muhiimka ah ee u baahan inay soo qaataan sida rool numberkiisa qalimaanta sidoo kale waxaa laga wacyigelinaa uniformka inay aada muhiim u tahay in la soo qaato waxyaabahaas ardayda jaamacadda ugu qabanaysaa jaamacadda faa'iidada weyn ardaydaas u rabto waxaa inay soo wada baasaan ardayda soomaaliyeed dhanna waxay urjeynaysaa inay imtixaanku guuleystaan kuwan iyo kuwa lamid ahna xafadooda joogaan waxaa rajeynaynaa inay ka faa'iidaystaan maanta iyo beri iyo saa dambena in la qabtaa rajeynaynaa dhammaan ardayda fanfooradan waxaa rajeynaynaa guul iyo inay guuleystaan imtixaanka jaamacadda horseed mar walbana waxay garab taagan tahay ardayda iyo ummadda soomaaliyeed qaar ka mid ah ardaydii ka soo qayb gashay tababarkan ayaa ka hadlay waxyaabaha ay ka faa'iideen iyo waxa uu ka bedelay fikirka ay ka haysteen gelista imtixaanka dowladda waxaa seminaarkan aan ka faa'iidnay oo intaa u imaanay oo isku soo dhibnay oo waqtigeena u soo bixinay si aan u ogaano imtixaanka qaabka buugga loo galaayo oo qaabka imtixaanka loo galaayo sida buug wax loogu qoraayo sida su'aalaha loogu jawaabayo waa wax ugu muhiimsan intaa u imaanay imtixaanka dowladdu waxaa rajeynaynaa in ay ardayda dugsiga sare oo dhan inay ku najaxaan oo ku guuleystaan oo annaga dhan aan natiijo fiican keensano oo hal qof naga dhicin maanta waxaan soo booqanay jaamacadda horseed oo aan ka qaadanaynay siminaarkaas uu bixinayay macalinkeena ustaa safari maxamed nuur aadaa ugu faraxsanay siminaarkaas inaan ka qayb qaato oo aan ka qaado waxyaabo badan oo ku saabsan imtixaanka dowladda aad iyo aad ugu haya niyad sabta intaas sano usoo halgamayay waxaan ahnay ardaydii 19-20 galay imtixaankii dowladda hore loo soo dhaafay balse cabsi imtixaan dowladtii hore camal yes waa ka qabnaa waxaa dhihi karaa imtixaan dowladda waa soo garnay laakiin kan wuu ka dubnaa sabtaa kaas only warqada lagu shaqeynayay kan laakiin wuxuu kaga duban yahay in buug lagu guuriyo wallahi waxaan rajeynaynaa insha allah inaan noqono kuwa aad iyo aad insha allahu tacala waxaan rajeynaynaa inuu wax badan maaragtay uu ka bedelo oo aha maaragtay qaabkii maaragtay waxyaalo badan oo aslahayd aad combalakis adiga kugu ahaa oo aslahayd kugu adag yihiin inay wax badan oo fudud ay noqdeen oo maaragtay qaabkaad imtixaanka aad buugaa jawaabaha maaragtay aad uga fikiraysay inuu qaab ka dhib yar noqday oo maaragtay aan wax badan oo fudud maaragtay insha allah inagu soo kordhiso aan rajeynayna zakariya axmed muuse t v ka shabeelle muqdisho ashidanti gaarigan ayaa cimrigeygii ila qaybsaday ciladiisuna way igu sano noqotaa allaylehe aan makaanig wacd haddii aadba tibad wayba fiican tahay gaariga ayaa halkan iga dambay ciladiisana waan fahmi waaya firi olyada gaariga ee shalan ku shubay olya maba ku jirtee olyooyinkan hadda socdo haddaan anaga makaanig nahay aadan ugu wareerna oo imaratis oil ma isticmaashid miya imaratis oil olya aan ahayn gaarigaagaa ku shubay